Hei, velkommen til samfunnskunnskap for voksne innvandrere, leksjon 7. Hvordan er det ikke den samfunnskunnskap? Er det med bullshedet? Man tog haka den inn i kjerkene i tødbatt. Haddi, jeg tar merke kogur i seg og tog på hva til janalka, ama at mokal kan dave til fallen så dave lihde asjer og kalle seg det i suge higgen. Si at ufahentid asjerrede, ama at uge faidisetid asjerkan, at kumhimka oa. Sidoo kale hadii aad cusub tahay markii kugu horeysay janaalka soo booqad soo dhawo subscribe la si aad u heshid casharadan soo dhiga markii ugu dambeysay oo aad daawato casharkan hadii aad ka heshay ama aad aragtay inuu wax tar leeyahay sidoo kale like dhe si share garay si uu gaaro dadka uu qoseeyo weli waxaan ku jirnaa teemaheena ahay historia oo geographic qaybtiisa qayb kamid ayaan soo qaadan doonaa in casharkan waana casharkii todobaad in casharkan waxaan ku qaadan dhigi doonaa klima waxa la raaxdo cimilada var manad waxaan maqashan var nur meenana snakked var heelatid dadka norwejiga mar walba waxay ka hadlaan marka aragtidba maxay had cimilada ay ka hadlaan wudana var idag ade varme alle kalt alle blöser alle regner og så videre så madama ay tahay qayb muhiim ay tahay cimilada wadankan ay qayb muhiim ka qaadato ayaan insha Allah cimilada ku eeg doonaa cashirkan maanta. Norge har 4 årstid. Wadankan Norway wuxuu leeyahay 4 waqti ama 4 xilli oo kala duwan ayuu leeyahay. Xilli kastana wuxuu la yimaadaa waayihiisa. Winter xilliga jiilaalka. Vår xilliga guga. Sommer xilliga xagaaga. Höst xilliga deerta. Waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashaan winter waayi, vor waayi, summer waayi, höst waayi. Marka laakin af Soomaali ahaan inaad u barataa naftirkeed waa muhiim. Sidoo kale haddii lacala imtixaanka uu kugu yimaado 4 oshtiid ee Norway ay leedahay, dabcan sidaad u kala xulanayso waa taqaanaa ama sidaad u kala horeeyaan. Winter, vor, sommer, höst. Mid kastana af Soomaaligiis uu ku qoran yahay sadarkiisan. Vare i Norge. Marka ay noqoto cimilada Norway. Norge et langstrakt land som ligger langt mot nord. Norway waa wadan yar oo dheer. Isla markaana ku dhararan qaybta loo yaqaano waqooyiga marka ay noqoto Yurub. Likevel klimat har mellere enn man skulle tro. Si kastaba ahaatee waxaa dabcan lagu qiyaasaa cimilada markay noqoto mid qofka uu aamini karo ama maxay ahayd we can take Golfstromen for that. Tan oo aan uga mahadcelinayna dooxada gacanka. Golfstromen bringer med seg store oppvarme. Vann masse fra sørlig Atlanthavet og opp langs norske kysten. Marka loo eego gacanka ama waxa loo yaqaano dooxada gacanka loo yaqaano sida caadiga ah waxa ay siisaa waxa la yiraahdo kuleel ayay siisaa taasi oo si toosa u soo marto ama ugu xiriirta gacanka badweynta Atlantikada soo marto isla markaana ku soo xirto badda dheer ee Norway ku teedan ama Norway ku xeeran sad ogti Norway waxay leedahay bad dheer oo iyadana dhir ahaan wadanka la siman isla markaana waxa ay soo martaa badweynta la yiraahdo Atlantics isla markaana halkaas ayaa waxa markaa ka imaado kuleel ayaa ka imaado oo varma ah ama biyaha varma gareeya waqtiyada la gaaro marka samarka kale markii la gaaro Detta gjør at temperaturen her høyere enn breddegrader skulle tilsi. Så da kan jeg merke en noe. Herkulka merke noe, ama herkulka sare merke en noe. Denne er grader, ama en abber an lugu abberu herkulka intu gaaro. Waxa inta badan lagu qiyaasaa inay tahay mid aan la tilmaami karin qaybtaasi cabirka markay noqoto. Klima varierer fra landsdel til landsdel. Marka ay noqoto kala duwanaanshaha cimilada wadanka qaybihiisa kala duwan. Det også store klimatforskjeller mellom kysten og innland.
kala duwanaanshahaasi kala duwan ee qaybaha wadanka uu ka kooban yahay sidoo kale waxa ay markaas leedahay cimilada kala duwanaan cimilada ku imaaneysa markay noqoto laba qaybood qaybta koowaad oo ah inta xeebta ku dhareeran ama gobolada ama deegaanada xeebta ku dhareeran iyo deegaanada dhulka xeebta leh ku dhareeran way kala duwan yihiin markay noqoto dhinaca cimilada ee ni norge a winterna long marka ay noqoto waqooyiga dalka winterka markii la gaar aad ayuu u dheer yahay waqtiga winterka kala sidoo kale waa uu qabow badan yahay oo mararka waana waqti mugdi ah xilliga markii la gaaro winterka summerna aa korta waqtiga samarkana marka ay noqoto waqooyiga dalka aad ayuu u gaaban yahay man bo grün av midnight sol a di lise ofine laakiin marka ay noqoto midnight sol waxa la dhahdo quraxda saqda dhexe habeenkii soo jeedo waxa ay siisaa iftiin aad u qurux badan waxa jira midnight sol oo kale waxyaalaha Norway caanka ku tahay ayaa kamid tahay meel aysan marka waqtiga samarka la gaaro quraxda aysan ka dhicin saqda dhexe habeenkii markay tahay ee quraxda ka soo jeedo ama laga daawan karo iftiinka quraxda taas oo loo yaqaan midnight sol isor norge ade mie sno ilane winterna men de a lit sno ve schisten marka ay noqoto dhinaca koonfurta dalka marka la aado barafka aad ayuu u badan yahay wadanka gudihiisa meelaha aan xeebta lahayn marka ay noqoto winterka ama waqtiga jiilaalka la gaaro laakiin marka ay noqoto aad ayuu ugu yaryahay barafka marka ay noqoto meelaha xeebaha ay ku teedsan tahay dhinaca suurka marka loo eego ama koonfurta dalka vare i norge marka ay noqoto cimilada dalka på sørlandet og østlandet det som oftest fine varme sommerer marka ay noqoto koonfurta ama gobolka sørlandet yiraahdo koonfurta iyo gobolka Østland la yiraahdo ee bariga waa ay ka kulushahay ama ka qurux badan tahay marka ay noqoto samarka dhul ahaan iyo habka waqtiga samarka ah aad ayay u kulushahay sidoo kalena wuxuu noqonaa dhul aad u qurux badan oo kuleel ayuu noqdaa labadaasi gobol po Vestlana kommer våren tidlig marka ay noqoto dhinaca galbeedka dalka ama gobolka galbeedka dalka ku yaala Vestlana la yiraahdo xilliga guga ee voorka la yiraahdo ayaa soo hormaro oo waqti hore imaado oo waxa soo gaabta marka dhinaca winterkooda ayaa soo gaabta they are in fintid waana waqti fiican waqtigaasi sida lagu qiyaasay they regner mer på Vestlana en på Østlana marka loo eego gobolka galbeedka ee Vestlana la yiraahdo waxa uu ka roob badan yahay gobolka bariga ee Østlana la dhaho ayuu ka roob badan yahay dabcan Vestlana waxa ku taala Bergen ayaa magaalo madax u ah sida aad taqaanaan sidoo kale Østlanahana waxa magaalo madax u ah Oslo oo ah magaalo madaxda dalka waana dhinaca loo yaqaano bariga aagan u dhow ama gobolkan Oosta la isku dhaho waxa la yiraahdaa gobolka bariga wadanka om hösten kan det vare stormer langs hele kysten fra Vestland og nordover. Marka ay noqoto waqtiga la gaaro xagaaga ama dabaysha badan ay bilaabato hoostiga ah ama hoostiga loo yaqaano sidoo kale qaybta ama meelaha ku teedsan badda ama xeebta ku teedsan sida gaar ahaan marka loo eego Vestlandaha oo kale iyadana sidoo kale waxaa markaas ay noqonaysaa nur over ay raacisa temperaturer herkulka in Norge målet vi temperaturen i grader celsius Norge waxa wax lagu cabira herkulka markay noqoto ama la raaca nidaamkan herkul cabirada ah isla markaana loo yaqaan grader celsius inta cabirka aan ku jirna grader celsius kas ayaan isticmaali doona waxa loo soo gaabiyay herkulka cabirka heerkulka ayaa loo soo gaabiyay markaad aragtaan taas iyada ah 1 freezer ve 0 grader celsius oo cooker ve 100 grader celsius marka ay noqoto biyaha waxa ay ku qaboobaan ama qabow lagu tilmaami karaa ay qaboobaan marka heerkulkoodu uu ebri yahay ama 0 u yahay ama 0 u yahay sidoo kale biyaha waxa ugu kulul markay ugu kulul yihiin marka heerkulkoodu 100 gaaro tusaalan biyaha marka ay qabow yihiin meesha ugu qabow ee gaari karaan biyaha caadiga markay yihiin
eber garaadar ayaa lagu qiyaasaa. Sidoo kale hadii biyaha dabka la saaro marka ay soo buriyaan sida caadigaba oo seeniska aan ku baranay, heerkulkaasi marka biyaha waa meesha ugu kulul ayay tagayaan oo ay u buriyaan. Den høyest temperaturer som er målt i Norge er plus 35,6 grader Celsius. Marka la noqdo en heerkulkii ugu badnaa ee ebid laga cabire dalka Norway ama taariikhda galay waxa uu noqday ama uu gaaray 35.6 grader oo kuleel ah ayay gaartay wadankan wax soo mara kuleel ah. Heerkulka ugu darna soo mara. Den ble målt på Nesbyen på Østlandet 20. juni 1970. Tan waxaa markaasi ay dhacday isla markaana taariikhda ay gashay ka dhacday Nesby magaalo la yiraahdo iyadoo oo ka tirsan gobolka Bariga. Waxa ayna ahayd 20kii bisha Juun 1970kii heerkulkii ugu sareeyay Norway soo maray markii la qiyaaso. Tan oo kale marka su'aalahan oo kale ama imtixaanaadka badanaa way ku timaadaa oo lagu leeyahay goor muu dhacay ama la cabir heerkulkii ugu sareeyay wadanka. Sidoo kale goorma uu dhacay ama la cabiray ee taariikhda ay gashay heerkulkii ugu hooseeyay wadanka soo mara. Iska jira imtixaanaadka marka idinku imaadaan inaad ogaataan haddii lasku qaso inaad kala saari kartaan magaalooyinka ay ka kala dhaceen iyo waqtiga ay kala ahaayeen. Inaad kala saari kartaan waa muhiim marka imtixaanka la idinku keeno. Haddii lacala laisku dhexdardaro oo adiga laga raba inaad kala saxdid inaad ogaatid marka heerkulka uu ugu sareeyay magaaladii markaasi laga cabiro oo ah Nesby oo ku taala gobolka Oostlaana ee bariga wadanka. Markaasna taariikhda ahayd 20kii bisha Juun 1970kii inay ahayd heerkulka ugu sareeya la cabiray. Den lavest temperaturene som er målt i Norge er minus 51,4 grader Celsius. Den blir målt i Krask i Nord-Norge i januar 1886. Sidoo kale heerkulka markay noqoto qaybtii ugu qabowba ama nooca qabowga wadankan soo maray midka ugu darnaa ee minuska ah ee la cabiray isla markaana gaaray minus ahaan 51.4 garaadar oo qabow ah gaaray wadankan soo maray waxa uu ka dhacay magaalada la yiraahdo Krask oo ku taala waqooyiga dalka. Isla markaana waxa ahayd 1 January 1886 ayay ahayd. Dabcan imtixaanka waa lagugu keeni doonaa su'aalaha waa kugu imaan doonaa qaar ka mid ah. Waa inaad ogaataa waqtiga inuu heerkulka uu yahay qaybta qabowga maynaaska intuu gaaray iyo qaybta kulaylka oo ah heerkulka garaadarka intuu gaaray iyo sanadyada ay kala ahaayeen waa muhiim. Om winteren kan de vare kalt. Marka ay noqoto waqtiga oo jilaalka ama barafka uu da'ama winterka la yiraahdo waxa ay noqon kartaa mid aad u qabow. Når det blåser og termometeret viser minusgrader, må vi velge de riktig klarene. Marka at en noqoto waqtiga vinterka kale ee waqtiga kulul yahay ama ay dhacayso dabeyl aad u fara badan oo qabow wadato, taas oo halbeega qabowga ama heerkulka halbeega qabowga uu tilmaami karo. Termometer waxaa la dhahaa halbeega. Waxaad arkaysaa halbeega markaad vaaraha gashid ama cimilada aad gashid ama waxay tilmaamaysaa minus oo blug ah ama waxay tilmaamaysaa plus oo iyadana ah caadi ah. Marka waa inaad kala ogaatid waqti kasta vaaraha haddii ay qabowta haddii ay kulasha waqtiga kulasha iyo waqtiga tilmaamayso. Isla markaana subax inta aad gurigaada ka bixin aad sii ogaataa dharka maanta aad qaadan lahayd, caruurtaada dharka ay qaadan lahaayeen. Aad bay muhiim ugu tahay wadankan dadka cusub waliba markay wadankan soo galaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan waxa weeyaan dharkii ayaysan garanayna caruurtii ama dadkii ay qaataan iyo xilligii. Laakiin dadka Norwegiga qabow isma arkaan sababtoo qof walba wuxuu leeyahay ama ogyahay xilliga iyo dharka xilligaas loo qaato ayay ogyihiin. Marka waa muhiim idinkana sidoo kale inaad barataan. Dette spesielt viktig for barn. Tan waliba waxay si gaar ah ama qaasa muhiim ugu tahay caruurta. Marka ay noqoto dadka caruurta la aadba muhiim ugu tahay inay ogaadaan in dharka ay kala saaraan caruurta waqtiga kasta iyo dharka ay markaasi qaadanayaan ama ay xiranayaan. Barn i Norge er ute og leker både i barnehage og på skole. Og så om vinteren. Marka ay noqoto caruurta wadankan ama Norway caruurta joogto, banaanka ayay inta badan joogaan oo ay ku ciyaaraan marka ay noqoto xanaanada caruurta banaagaha iyo sidoo kale iskuulka marka ay noqoto. Ama samar ha noqoto, ama roob hadda, ama baraf hadda, ama qabow ha noqoto, ama orax ha noqoto. Si kastaba ay tahay,
ilmaha subaxii banaanka ayaa loo saaraa, banaanka ay joogayaan intooda badan. Marka laga soo tago inta yar ee ay ku jiraan galaasyada ama iskuullada oo kale markay noqoto. Sidaa darteed caruurtiina waa inaad ogaataan, aadna aad ula socotaan xaaladooda iyo subax kasta dharka ay ku labisan lahaayeen iyo cimilada inaad sii eegtaan ka hor inta aysan bixin. Om vinterna a de got obruke klar laget av ul. Marka la gaaro vinterki waxaa muhiim ah in la isticmaalo, dadka ay isticmaalaan dharka laga sameeyo xoolaha ama uulka wax la dhaho dharka laga sameeyo, sida maqaarka xooluhu kale ayaa badanaa laga sameeyaa dharka uulka la dhaho. Wadankan aad ayaa looga yaqaana oo ka caansan yahay dharka uulka. Marka haddii caruur aad leedahay ama adiga aad u baahantahay waqtiga vinterka markii la gaaro, waa inaad ogaataa dharka aad xiranaysid dhan inuu yahay dhar uul laga sameeyay inuu yahay. Klar, hadda marka dharka ayaanu gudagelinaa. Klarn skal hole ban varma oo turka. Marka ay noqoto dharka oo aan leenahay dharka inuu uul yahay, dharka caruurta muxuu u taraya? Caruurta waxa uu dharka u siyaadinayaa jirkooda uu kasoo saar ku celinayaa kuleel. Saad ogtiin qofka marka uu dhar xirto ama qofka uu dhar qabo, qofka marka dhar la'aan yahay isku mid ma aha, jirka wuxuu markaa soo maaxanayaa. Haddii qabow uu jiro, qabow kuleel ayuu soo maaxanayaa jirka. Haddii Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay waqti qabow marka la gaaro, jirkaada kuleel ayuu soo saarayaa. Marka waqti kuleel ah la gaaran, jirkaada qabow ayuu soo saaraa si nafti ay qabow u hesho. Sidaa darteed dharka marka jirka uu kuleelkaas soo saaro, kuleelkaas ayuu ku celinayaa si qofku uusan dhaxan u qabanin ama qabow ugu dhicin. Sidoo kale qofka jirkiisa wuxuu ka dhigayaa qalleel dharka marka uu kuleelka ku noqdo, xitaa haddii qofka dhidid ama qoyaan uu lahaa, qalleel ayay ka dhigaysaa. Sidaa darteed waa muhiim dharka uulka ka samaysan in la xirto. Dimo vare vintete oo vantete, macnaha kuleelkaasi ama waxa keenaya inuu ciriiri noqdo waxa xirmaayo, macnaha dabaysha qofka jirkiisa geli lahayd ayaa xirmaysa. Iyo sidoo kale haddii biyo ay noqoto ama biyaha qofka jirkiisa geli lahaa haduu roobta ayo kale, marka qofku waa muhiim in jirkiisa aysan gelin dabeyl aysan gaarin, iyo sidoo kale in biyo qofka jirkiisa aysan gaarin waqtiga lagu jiro vinterko kale ama qofka u banaanka jooga. De a vikti at klar oo stövler a ikke for små. Sidoo kale waxaa muhiim ah dharka ama kabaha aad qaadanaysa, stofler waxaa la yiraahdaa kabaha, klarna waxaa la yiraahdaa dharka, ama stofler kabaha waliba loogu talagalay roobka iyo barafka. Marka aad qaadanaysid waa muhiim yar iyo weyn ama caruur iyo qof weynba kabaha ama dharka aad xirnaysa in uu kaa weyn yahay, uusan kaa yareen. Haddii dharka uu kugu yaryahay oo dharka uu ciriiri noqdo, waxaa imaanayo in qofkii jirkiisa wuxuu soo saaray uu macnaha uu cariiri galo, uu qofkii dhab ku noqdo ama uu teed ku noqdo. Marka waa muhiim wadankan markaad joogtid kabaha aad gashanayso inay yihiin kaba kaaweyn, dharka aad xiranayso inuu yahay dhar kaaweyn, yacni macnaha kaaweyn oo aad kaaga weyn lama rabo laakiin aan kugu dheganayn inuu yahay, aad aan kugu dheganayn waa inuu yahay, ayaa aada muhiim ah. Stuur klaar yir meer varme, dharka waaweyn wuxuu ku siinayaa ama kaaweyn wuxuu ku siinayaa kuleel. Fadhi sababtoo ah luft laged mellom kroben oo klaarn oso blir ob varma, hawada kasoo baxaysa jirka uu soo saaray, jirkeena san sheegno kuleel ayuu soo saaraya, kuleelka jirka uu soo saaray. Marka haddii uusan cariiri gelin markuu soo saaro, dharkii uu soo celiyo oo dharkii uu ku filnaado jirkii qofka u dhan uu wada gaarayo, waxaa markaa bilaabanaya inuu jirkii helo kuleel, inuu helo dhaxantii inay ka tagto qofkii, marka inuu dhaqdhaqaaqiisii wixiisi uu ku faraxsanaado u dhaxan aysan ku dhicin. Sidaa darteed dharka uulka ah isla markaana size ahaan weyn waa inaad u iibisaan ilmaha iyo waliba dadka waaweynba. Okso voxna mensker terenger guwe klar om vintra. Sidoo kale dadka waaweyn u baahan dhar fiican oo kuleel iyo sidoo kale size ahaan ka weyn. In Norge sinds vi de avarme nor termometeren viser 25 grader Celsius. Qaybta halbeega heerkulka markay tilmaamayso 25 grader markay tilmaamayso waa marka lagu tilmaami karo wadankan kuleel inay tahay, waana xilliga samarko kale marka ay noqoto in 25 heerkulka uu tilmaamo. Om someren a de mange som liker oo baade. Sidoo kale maadaama kuleelka uu bilaabdo 25 haddii heerkulka uu gaaro, markaa waxaa bilaabanaya dadkii inay dabaashaan, ay qabaystaan banaankii ay maxay ku qabaystaan ama ku dabaashaan, sida iyagoo markaasi banaanka usoo baxay. Wi kan baade i haava. Sidoo kale dadku waxay ku qabaysan karaan badaha ama badda maadaama heerkulkii uu 25 gaaray, biyihii markaas qandac ayay noqonayaan. En elv, sidoo kale wabiyada eler en insho ama
lagaha oo kale biyo mareenada iyo kale qofku ku dabaalan kara biyihiina waa kuleel waa qandac adigana caafimaad ayaad ka helaysaa temperaturna i vanna a yaana sotn til shuatu grader celsius marka waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 17 grader ilaa 22 grader ilaa 25 grader inay noqdaan markay qofku ku dabaalanayo wixii intaa ka badan ayuu kusii dabaalan karaa laakiin mar haddii 17 garaadarka uu ka yaryahay weli qabow ayaa jiro ama dabeel ayaa soconaysa marka qofkii biyaha banaan kuma dabaalan karo sidoo kale dharkiisa weli dhar kuleel ku jira ayuu qaadanaya mangesteede kan vii oso bode i pasenger sidoo kale meelaha dabaasha loogu talagalay oo gudaha ama dadka ay ku qabiysan karaan waqtidaas oo kale markii la gaaro qaybta ugu dambeysay ee soo gaarna hadda marka qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan marka aad casharada soo qaadataan idin anfacayso sababtoo ah badana casharadan waxaan u diyaarinayna waxa weeyaan dadka soomaaliga wadanka soo gale wadanka taariikhdiisii iyo inay ku noolaadaan doonay inay bartaan taariikhda wadanka inay bartaan cimilada wadanka inay bartaan sida loogu noolaado wadanka nolosha si ula qabsadaan ayaa loogu talagalay casharadan sidoo kale dadka imtixaanaadka galaayo baasaboorka wansh wadanka qaadanayaan sidoo kale waa muhiim su-aalaha meeshay ka imaanayaan inaad wax ka taqaanid cimilada dalka inaad wax ka taqaanid taariikhda dalka inaad wax ka taqaanid boqorka iyo boqortooyada dalka inaad waxaas waa waxyaalaha muhiimka ah ee aan ugu talagalna marka dadka imtixaanaadka galaya inay ka faa'iidaystaan casharadan af soomaali ay ku helaan oo ay ku celceshtaan si markaasi ay uga faa'iidaystaan waxaa u gudbaynaa qaybta labaad oo ah qaybta obgaafaha obgaafaha waa muhiim fadlan haddii aad dabcan cashirkan soo daawatay ama doonaysa inaad imtixaan gasho ama doonaysa inaad ka faa'iidayso taariikhda wadanka ama aad wax ka baratid oo aad wadankan ku noolaatid sidoo kale waa kuu muhiim obgaafada waxa ay ku tusaysaa inaad wixii soo baratay ama aad isku dayi karto inaad su-aalaha ka jawaabtid aad ayaan uga mahadcelinayaa dadka ka qayb qaatay xabso aad baan uga mahadcelinaa gabadhaasi maasha allah iyo gabdho kaloo badan runtii su-aalaha ama qaybta obgaafaha dadka ugu badan oo ka shaqeeya ayaa ka mid tahay xabso ilaah ku sharfo insha allah waxaan rajaynayaa inaad aad uga faa'iidaysan doonto casharadan adiga iyo sidoo kale inta kale ee ku xiran casharadan qaato obgaafaheena maanta wuxuu noqon doonaa vurfur a vareso vikti inorge waa maxay sababta cimilada iyo hadalheynta cimilada ay muhiim ugu tahay dadka ama dalka vilket or a molt i den hoyes temperaturer plus 35.6 grader inorge goormay ahayd waqtigii cimilada heerkulkii ugu kululaa la cabiray ama wadanka laga duwaangeliyey taariikhda goorma ahayd su-aasha saddexaad burfur a soo vikti me ul clar oo varme clar til ban maxay tahay sababta ay muhiimka ugu tahay caruurta waqtiga qaboobaha inay xirtaan ul clar clarka ama dharka laga sameeyey dufta xoolaha iyo dharka kulul maxay muhiim ugu tahay caruurta vur manga oshtiid har vi inorge meeqaa xili oo kala duwan ayaan leenahay inaad sheegtid 500, 600, 700 waa maxay micnaha midnatsul tusaale waxaad soo qaadan kartaa midnatsul inay tahay bla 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 wixii ay tahay aad ka sheekeyneysaa insha allah waana kadood ka jawaabeysaa haddii aad cusub tahay cashirkan maanta markii kugu horreysay aad soo booqatay ama aad heshay cashirkan fadlan ku noqo cashiradii hore si aad si fiican ula qabsatid oo aad u fahantid waxa aan ka hadlayno sidoo kale haddii aad cusub tahay markii kugu horreysay aad janaalkayga soo booqatay soo dhowo subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo haddii aad kamid tahay asxaabtii hore ugu xirneed islamarkaana muuqaalkan aad ka heshay oo aad isleedahay waxtar ayuu dadka u leeyahay bulshadeenna sidoo kale like saar sii sheer garay si uu u gaaro dadka uu quseeyo macalinka cashirka waa aniga xaaluwa ah tani intaan ku kulmi doono cashirkan lamid ahna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.